جامعه قوليس فرعيده بربرا ايو waxaa maanta ka qalin badashay 88 arday oo bartay cilmiye kala duwan kuwaas oo ay ka mid yihiin caafimaadka dhaqaalaha maamulka iyo maaraynta iyo kuwa kale xafladani oo lagu qabtay hoteelka Mansoore Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay ardayda cilmiga dhameysatay waalidintooda masuuliyiinta gobolka Saaxil kuwa degmada Berbera wasiirro ka socday xukuumadda sare ee Soomaaliland xildhibaano baarlamaan iyo marti sharaf kale lagu marti qaaday goorayna waxa faahfaahin ka bixiyay ardaydan cilmiga dhameysatay iyo culuumaha ay barteen gudoomiyaha jaamacadda Golis Farceeda Berbera Professor Nasir Haaji Cali Shire mudanayaal iyo marwooyin waa maalin kale oo ku suntan taariikhda gobolka Saaxil waa maalin kale oo aynu gaarnay himilooyinkeenii iyo sooyaalkii taariikheed ee gobolkani uu higsanayay muddo dheer waa maalin kale oo guul u soo hoyatay jaamacadda Golis Farceeda oo noqotay tabanguurihii tobnaad ee jaamacaddani ay soo saartay dhalinyarada quruxda badan ee maanta hortiina fadhida waxaan doonayaa warbix aan ku bilaabayaa warbixintayda yara kooban dufcaddan maanta qalin jabinaysa maxay ka kooban tahay dufcaddan maanta qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay 88 arday waa 26 arday oo bartay culuumta xisaabaadka ama accounting and finance 14 arday oo baratay cilmiga barashada horumarinta bulshada ama waxa loo yaqaan development studies waxa kale oo ka mid ah 12 arday oo bartay culuumta labka ama shaybaarka ama laboratory-ga iyo 72 arday oo bartay caafimaadka umrisada isugeynteedu waa 88 marka loo geeyo 6 arday waxay isku noqonaysaa 92 arday oo ah markii u horeysay abid taariikhda gobolka Saaxil ay ka qalin jabiyaan arday dhiganaysa ama ka soo baxday digriiga labaad ee jaamacadaha oo loo yaqaan master saaxibku ku soo dhaweeyay waxa xusid mudan sanadkan habluhu qayb weyn bay ka yihiin dufcaddan qalin jabinaysa markaan isku daynay inaan ku samayno statistics waxa noo soo cadaatay waa 12 hablood iyo 78 wiil taasoo macnaheedu noqonaysa habluhu inay yihiin 88 wiilashna yihiin 242 maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cadde maamulaha kastamka Berbera Axmed Habane xildhibaano baarlamaan waxgarad siyaasiyiin iyo odayaal iyaguna xafladda ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ardayda maanta cilmiga ay barteen abaalmarintiisa qaadanayay iyo waalidintoodii ku soo tabcay iyo weliba maamulka jaamacadda Golis ee Berbera dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalin jabisatay jaamacadda Golis Farceeda Berbera waan hambalyeynayaa hambalyo ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo noqoda kuwii dalkooda iyo diintooda iyo naftoodaba anfaca horumarna u horseeda waddankooda marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee kala duwan farxadda dhalinyarta qalin jabinaysa maanta kala soo qayb galay maalintooda farxadda waxaan leeyahay jasaaka allah khayr jasaa mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidka halkaas oo gaarsiiyey dhalinyarta inay qalin jabiyaan mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta waajibaadkoogii waxbarasho ka soo baxay qalin jabinta maanta u suurta gashay waxaan leeyahay cilmigu ma aha mid dhammaada laakiinse jaranjaro ayuu leeyahay allahna hadii ku anfaco cilmiga aad soo dhigatee waxaan hambalyeynayaa runtii ardayda maanta aynu qalin jabintoodii ama xafladoodii aynu joogno ayaan hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyo waxaa ku soo biirteen aqoonyahanka qaranka Soomaaliland waxaa ku soo biirteen aqoonyahanka gobolka Saaxil ayaa ku soo biirteen waxaan leenahay hambalyo waxaan kaloo hambalyeynayaa oon u mahad celinayaa cid kasta oo halkan ay soo gaadheen gacan ku lahay oo ugu horreeyaan waalidkii idin garab taagnaa jaamacadda Golis oo iyaduna runtii taariikh ballaadhan dalka ku leh gudoonka jaamacaddaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu likulli maqaamin lahu maqaal munaasibadan hadalkeygu ma badna
waxa weeyaan marka hore hambalyo ardayda qalin jabinaysa oo aan leeyahay ilaahay ay idin ku anfaco cilmiga aad barateen mas-uuliyadda dhaarta ee aad qaadeenna ku dhaqma sida diinta islaamkuna waafajirayso mahadnaqa labaad waxa weeye waalidiinta ardayda soo korisay ee ku soo tacabtay iyo eelkaba iyagana waxaan leeyahay hambalyo intaa waxaan raacaa hambalyada ay leeyihiin macalimiinta iyo maamulka jaamacadda oo hormuudka ka yahay injineer Naasir Cali Shire waxa weeye waddankan Soomaaliland dhalinyaradiisii baa tihiin mustaqbal ifaya ayaa idinka horeeya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ardaydan maanta qalin jabinaysa, waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii tacabkaa ku soo gelisay ee tacabkaa keentay ee ku soo tacabtay ee sababtay inay halkan soo gaaraan maanta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii iyaduna waqtigooda u huray ee siiyey ee waxbarashada ay maanta ku irtitaabayaan soo gaadhsiiyey ee waxbaray. Kelmadda waalidiinta aan maanta leeyahay waxa weeye, marka hore hambalyo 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 ayaan idin leeyahay ardayda qalin jabinaysa maanta ee ay u horeyso inantaan odeerka u ahay mustar cawo oo ka qalin jabinaysa master, waxaan idinku leeyahay hambalyo hambalyo adeer. Tacabkii iyo dadaalkii aabbahaa dalkani geliyey ayaad maanta midhihiisii daaqaysaaye adeer, hambalyaan kuleeyahay adiga iyo ardayda kale kuna qalin jabinaysana waxaan idin leeyahay mabruuq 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 baan idin leeyahay. Anigoo ku hadlaya afka ama shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Saaxiil, waxaanu mar walba ama waqti kasta ka faa'iidaysanaa oo aanu u faa'iidaynaa da'yarta ama aqoonyahanka jaamacadaha ka soo baxa magaalada Berbera, hadday noqoto jaamacadda Gulis, oo aan mar kasta siino honoriska ama ardayda ugu horeysa ee ka qalin jabisa kulliyadaha sida IT-ga iyo businesska. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Yare iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Salebaan Cali Koore ayaa iyaguna jaamacadda Gulis ee Berbere ku safeeyey mid kor u qaaday waxbarashadii sare ee gobolka Saaxil, sidoo kalena waxa ay u hambalyeeyeen oo ay bogaadiyeen ardayda maanta cilmigii ay barteen shahaadooyinkooda la siinayay. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, waxaan jeclahay inaynu mahad ballaadhan u celinno oo u hambalyeyno maamulka jaamacadda Gulis oo ugu horreeya Dr. Naasir Cali Shire. waxaanu ugu hambalyeynaynaa juhdiga iyo dadaalka aadka u badan ee uu geliyey in Berbere isbeddelkani ka dhaco. Mar labaad, waxaanu halkan hambalyo uga dareynaa waalidiinta dhalay ubadka maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno qalin jabintoodii koowaad iyo labaadba ee heerarkooda waxbarasho. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo hambalyo hambalyo. Waan la qabaa dad badan oo ka hadlay muhiimadda ay lahayd in Gulis faraceeda Berbera laga bilaabo Berbera 2009-kii xilliyada Berbera daayarteedu waxay uga haajiri jireen oo gobolka uga bixi jireen waxay ahayd inay waxbarasho u doontaan meelo ka baxsan magaalada Berbera. Xilligaa wixii ka dambeeyey Berbera way ilaashatay oo way kaydsatay daayarteedii, waxay ku dhasheen oo ku barbaareen oo wax ku barteen Berbera, ku shaqo galeen oo ku dhaqmeen oo ku guursadeen. Taasi waa wax ka maqnaa markii hore magaalada Berbera intii ka horreysay 2009-kii. Bal waxaan idinku furayaa xoogaa energiya hadalkii runtii waa la yidhi qaran gaamuray oo maanta maraya inaynu ilaa heer jaamacadeed ilaa heer master ay Berbera samayso baynuna. Berberi waa hooyadii Soomaaliland laga dhisay. Berberi way ka mudan tahay gobollada inta kale. Dadkii ku taliyey iyo dadkii waqtiga siiyey iyo dadkii geliyey qiimaha ay leedahay oo ah in jaamacaddan oo kale laga furo, qiimo weyn ayay qaranka ku soo kordhiyeen
وانا او ابال حينا هدينو نحي قرنك سوماليدا بربري واي كولوليد حالة ديادو واي كدو وانتا اينا لولاها كالي وحان غيرينا ان بربرا كانت رول كاللقال لابن شري او ان اعب الله چاليد ان قدح الله صغلو لكن بربرا دان مانتا چاما عدها ماستر كا هدي اللبا هيدها عالم كا بي بي ويل انترناشنال ايربورت كا وحا اسكوفا ديادة كده الله لفدين ايو هامها لفدين ايو قناسو قميشو مر ايو بربري هرو صوتي داد كيدنا اما با نوسو چدرنا ميلي چوغان قف قستوكا غيب قاتي بربري وحي صوصارتي هل ييبلن او قران كني لي وحال كان ان كامر خاتي كاعيا هداري بربري صوصارين محمد حاجي ابراهيم عقال اناني بربري اما السومالي لان تاي مانتا تاي انا نصور كيدو مرنا احادين ايا قرية باع قرية هداري بربري صوصارين وانكو علينا يا كلمة دا هداري بربري صوصارين هل ييجي قران كاللغاها اتاقي محمد حاجي ابراهيم عقال صور كالصومالي الله وحن نقول لها من ما انت كدوان صوصنا معها وارصوصنا معها ايوه انا ما انت قروح بها ايوه كان عدها كبحضان عندي بيس كودك تينا اذن حسوسي آنيات باردي السلام ايا وحان مرلبال امان ايا امان كتره تقلي انا امان ايا مير كم مجال هذا إيه دمان عدة لشخص أو مجال بربري أي أم وطن نظافة في عن إيه هرمر وعلى ما أنك ترى تقل أمانية كان عدة جولس أو كل جيسي أو سميسي إنا بربري نقطة مالد الحس لوي مادة أي نقطة مالدت كيل هدجان أو كل ولدان أو حكو برتان أو أي هذا جنريشن تو جنريشن سدا lawyer mujahid and talabo isagii gabadhiisu gabadhayna ilmeeda ka sii bixi doona marka generation to generation bay insha Allah is dhaxli doona ugu dambeyntii waxa halkaasii shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu gudoonsiiyay ardaydii dhameysatay cilmiyada kala duwan ee ka koobna 88 ka arday maxamed abdullahi sofaristay star tv berbera dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed